waa dhan waxay cusmaan xaaladda degmada gudahayl hadda waa mid degan. Shalay iyo maantay waxaa ka dhacay iskahor imaadyo magaaladan looga xoreynayay niman qaswadayaal ah oo kusoo duulay degmadan gudahayl, kuna talagalay inay dadka magaaladan barakeeyaan, runtiina dhib badan u geystay. Falilaahi alxamdu, waxaa noo suura gashay in magaaladii la xoreeyo qayb yar oo kamid ah magaalada banaankeeda ah ayay hadda ku go-doonsan yihiin. Halkaas ayayna ciidamadu howlgalkii wadi ka wadaan. Waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkiis inay gacanta soo geli doonaan. Dhowr mar ilaa 22 ayaan ku jirnay in xal la raadiyo, in nimankaasi ay ka shaqeeyaan, in xabad waxaan ahayn muxuu ahay arrintan lagu wajaho. Laakiin caqabad ka timid nimankaanaan ayaga ahi xabadda ka wada gurcaal, waxaa suurogeli weysay in xal la raadiyo. Sidaa awgeed waa laga maarmi waayey in xabad la galo. Ilaahayna waa na guuleeyey, ayagana ilaahay waajibiyey. Hadda qof xaq darro wadana ma guuleysanayo. Magaalada iyo jawiga degmada iyo dhammaan deegaanaduna inta kale waa degan tahay. Meeshaas aan kuu sheegay oo ah goob dhufeysa ay wajireen ayay xabada kasoo ridayaan. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Gudoomiye, xaafadaha waqooyi magaalada Gurceel oo aan ognahay inay dagaalo qaraar shalay iyo maantaba ka dhaceen, hadda yaa ku sugan? Aniga kula hadlay ayaa hadda kala hadlaya isbitaalka Sterling oo ku yaala dhanka waqooyi. Waxa waaye hadda annaga ayaa ku sugan, ciidanka dowladda ayaa jooga. Keli ah ayagu waxay joogaan meel magaalada dhinac uga baxsan ayay xabada kasoo digayaan. Waxaana rajaynayaa in saacadaha soo socda ay soo aftarmi doono howlgalkan haddii ilaahay yiraahdo. Amniga guud ee magaalada, ee xarumaha muhiimka iyo guud ahaan magaalada amnigeeda, marka laga soo tago meesha jaamacadaha oo aad sheegtay inay dhufays uga jiraan, hadda waa sidee? Dhammaan amniga guud magaalada, hadday tahay xarun dowladeed iyo hadday tahay meelaha caadigaaba, waxaa ku sugan ciidanka dowladda, wax qalalansaa kama jiraan. Xaaladeeduna way degan tahay. Keli ah meeshaas aan kuu sheegay, inta aan ahayn magaalada Gurceel iyo deegaanaduba, inta waa haboon yihiin, wax caqabada iyo wax colaadana kama jiraan. Waxaa ognahay maantay barqadii inay soo baxeen warar sheegaya inay dalbadeen wadaadada ku sugan meesha hadda aad sheegtay inay magaalada ka baxaan. Maxay iska bedelay arrintaas? Walaal, arrintaas way jirtay laakiin ma suuragelin. Markii loo kaadiyey, xabadii la joojiyey oo laga shaqeeyey inay magaalada ka baxaan, ayay haddana waxay bilaabeen inay xabad soo bilaabaan, ay xabada soo ridaan. Marka bacdana ay ayagii xabad bilaabeen, oo ay dee waxaan u arkaynay inay tahay barbagaandadii iyo beenti ay hore u sheegi jireen. Marka wax ka jira ma lahan, haddii ay hadda diyaar u yihiin inay baxaan ama ay qorshe kale la keenaanna, waxaa diyaar loo yahay in xabadda laga joojiyo. Ciidanku mar walba xabada ayagu uma socdaan, laakiin waa wax lagu qasbaayo. Waxa weerarka oo xabada ridaayana waa ayaga. Marka bacdama ciidamada ayaga ay soo weerarayaan, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco dalka iyo deegaankaba. Marka hawshu walaalow halkaas ayay maraysaa. Nimankaana wixii ahaay xabadaana laka joojiyo ma aysan suurogelin, ayaga xaggooda ayayna ka suurogeli weysa. Mudane Gudoomiye, dagaalka intii uu socday, maxaad guulaa oo ka gaarteen dagaalkaas, hadday ay tahay dad lagu qabtay iyo hub lagu furtay? Walaalow, arrintaas horta dib ayaan si fiican uga faahfaahi doonaa, laakiin si hordhaca haddaan kuugu sii sheego, dhammaan dhaawacyadoodii iyo weedadkii ay ka tageenba magaalada ayay dhooran yihiin. Runtii kuma faraxsanin in dad dhinto Soomaaliyeed, in qof ay xagati naga gaarto waa walaalaheen. Laakiin waa dhalinyaro la qalday oo wax aan jirin loo sheegay, oo lagu qanciyey in deegaankoodii ay weeraraan, hooyooyinkood barakiciyaan, dadkoodii ay xabad ka dhex ridaan. Marka khasaaruhu waa badan yahay xaggooda soo gaaray, laakiin ma raba inaan xilligan aan faahfaahin kasii bixiyo. Keliya waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo magaalada xaaladeedu inay degan tahay. Haddana ay xabaddu keliya ay ka jirta ay tahay jaamacadda oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada aanan u dheerayn. Dad badan ayaa magaalada ka barakacay, waxayna u dhegtaagayaan xaaladda kasoo kororta Gurceel. Maxaad fariin oo ugu dambeyn u direysaa dadkaas? Runtii dadka barakacay aadana waxunahay, waa sax, magaalada waa laga barakacay. Dadkeedii banaanka ayay ku dhibaataysan yihiin, hooyooyinkii, aabayaashan iyo dhammaan.
aadana waxnahay een qorsheen wuxuu yahay markii hawlgalkaan soo aftarmo inaan culayska saarno sidii een lagu soo daabuli lahay een qof walbana hoygeedii sida looga shaqeeyay dawladda ugu gacan uga geysan lahayd in dadkii dib loo soo celiyo in la caawiyo een haddana waxaan ugu sii baaqaynaa hay'adaha iyo odolbo gacan ka geysan karta inay caawiyaan dadka barakacay ee la dhibaateeyey oo geedaha hoostooda ku barakacay xarun ganacsi oo furan aysan jirin meel ay wax ka helaan aysan jirin waxaan codsanaynaa in la caawiyo cid walbo ka shaqeyn karta annagana qorsheheena waxa weeyaan haddii ilaahay yidhaahdo saacadaha soo socda inaan dadkaas habkii lagu caawin lahay aan ka shaqeyno waan ku guda jirnaa hadda laakiin bulshada waxaan leenahay reer gurcaala isdejiyaan culayska soo wajahay waa ka dulqaadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxayna gaari doonaan insha allahu tacaala xilli ay sidii ay ahaa jirtay iyo nabaddii ay ahaa jirtay gurcaala ay dib ugu soo noqdaan guryahoodana ay nabad ugu joogaan. Magaalada dagaalo culus maadaama ay ka dhaceen ilaa hadda wax khasaaro oo gaaray oo noo sheegi karta ma jiraan? Walaalow khasaaro waa jiraa magaalada soo gaaray laakiin hadda saa horeba kuugu sheegay ma rabo inaan hadda faahfaahino bacdan baa weli ay hawlihii taagan yihiin